maxaabiistan waa bulshada dadka laga soo ururiyo oo dhaqan celinta iyo gaangiska iyo tuugada iyo waxba lagu tababarayay ah. Ilaalinta maxabuusta ku jirta cabsiyada iyo ka warqabkiisa ayaa ah hawl u baahan karti iyo feejignaan. Jubbaland oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa xilligan isku hooleysa kordhinta ciidamada asluubta oo ah kuwa ka shaqeeya xabsiyada ay ku jiraan maxaabiista dembiyada kala duwan lagu soo qabtay. Shaqadii ay lahaayeen iyo waajibkii lahaa inay gutaan u tababaran oo maxaan ku dhahaya maxaabiistii. Madaxa ciidamada asluubta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wadaa kordhinta khibrada ciidamada sida gaarka ah u ilaaliya xabsiyada dalka iyo ilaalinta xuquuqda ay leeyihiin. Cabdinuur Ibraahim Xuseen, wasiir ku xogeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa ciidamada asluubta dowlad goboleedkaasi kula dardaarmay in ay bulshada ugu shaqeeyaan si cadaalad ah, isaga oo ka qayb galay kulan tababar ahaa ay qabanayeen cutubyo ka tirsan ciidamada asluubta dowlad goboleedkaasi. Mas-uuliyad culus baa idin saaran, ilaahay hortiina idinka saaran, ummadda soomaaliyeed horteedana idinka saaran, intii ummadda soomaaliyeed taageeraysay horteedana idinka saaran. Dabcan saddex maalin baa waqti lagu bixiyey, tababaro horena way jireen. Tababarka waxaa loo soo celcelinayo waa qofka garaadkiisa inuu kubco, aqoontiisa uu kubco, la macaamiltanka uu la macaamiltamayo bulshada uu ku dhex nool yahay, ama kuwa isaga markaa uu mas-uul ka yahay ha ahaadeen, ama kuwa uu mas-uul ka ahayna uu ku dhex nool yahay ha ahaadeen, in la koriyo ayaa loo soo celcelinayaa, oo qofka aqoontiisa heerka uu dadka kula nool yahay heer sare uu noqdo. Waxaan idinkula dardaarmayaa tababarka aad qaadateen siduu yahay inaad u qaadataan, aad fulisaan, aad kula dhaqataan cidda laidin tababaray. Dabcan dad khaas ah laidin tababaray saan dareemayo, ama aan wada ognahayba. Dadka laidin tababaray waa dad xabsi ku jira weeye, inaad dhaqaalaysaan, mas-uuliyadda iska saartaan amnigooda, xaquuqdooda dhammaan inaad ilaalisaan looga talagalay weeye. Ma aha marka wax laidin baray wax ciyaar ciyaar ah. Ogow, dhaqaalaa laidinku bixiyey, maskax baa laidinku bixiyey, waqti baa laidinku bixiyey. Intana marka waxay ka turjumaysaa muhiimadda aad u leedihiin dowladnimada. Ciidanka asluubta waa ciidamada ciidanka ugu wanaagsan baa la dhihi karaa, waayo qofka dambiilaha ee la xukumay ee maxkamadda la geeyey qofka hayo ma sahlana mas-uuliyadda saaran. Mas-uuliyadda marka inaad gutaan baan idinkula dardaarmayaa, tababarka aad ku camal fashaan hadduu ilaah idmo. Sikriye Cusmaan Cabdizaki, Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.